waxa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer looga fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada aydarka iyo sidoo kale foorarka. Wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada ayaa kormeero kala duwan ku tagay goobaha ay ka socdaan imtixaanadani. Mas-uuliyiinta oo la hadlay saxaafadda ayaa ardayda ku dhiirigeliyay in ay si degan u galaan imtixaanka. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku galaya tirada arday tiradoodu dhan tahay 5,956, waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2,377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada 8-aad ay ka baxayaan 3,588. waxaa guud ahaan gobolka loo fadhiyaa saarka 3,300 goobood, 8,100 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada 8-aad, halka 5,100 goobooda lagu geliyay imtixaanaadka dugsiyada sare. Si degan bay hawsha u bilaabantay saacadda aan joogno. Ardayda maanta imtixaanka gelaysana waxaan leeyahay ilaahay waxaan idinka baryayaa, imtixaanka waa qoraneynaa, waa la soo waramaray, waa wax kulul weeye, uu kulul yahay, uu kaar badan yahay. Ilaahay ha idin fududeeyo ayaan leeyahay. Insha allah magacii Togdheer baad maanta buuhaa waxaa laydinka baahan yahay caqligiina iyo qalinkiina iyo maskaxdiina ayay ku jirtaa maanta arrintaasi. Runtii farxad gaar ah ayay noo tahay inaan daar furno maanta. Maanta ay taariikhdu tahay 12/6/2022 oo ku asteysan maalintii qaranka ee imtixaanaadka shahaadiga loo fariisanayay. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo guud ahaan ardada maanta imtixaanka u fariisanaysa aan u rajaynayaa guul iyo baraare, iyo ilaahay inuu qalinkooda iyo maskaxdooda ku beego wixii ay muddada soo baranayeen, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan u rajaynayaa guul muddada dheer wixii ay soo barayeen, ilaahay inuu maxayteen iyagana ku beego. Goboladu way tartamayaan. Insha allahu waxaan rajaynayaa gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay inuu ahaa xaruntii aqoonta ama aabaha aqoonta. Kobaca intaa leeg wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeye. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oo ku furayno si daah furan, waxaan rajaynayaa inay guuleystaan dhammaantood. Waxaan rajaynayaa hambalyo iyo boogaado fara badan. Macallimiinta halkan joogta iyo superfasariska joogana waxaan farayaa runtii inay gutaan waajibaadkoogii iyo dardaarankoogii. Imtixaanku waxa weeye waa qiimeyn ardayga soo baranayay wax ee 12 sano soo baranayay iyo ardayga soo dhiganaya isteedda sane maanta sekondariga u gudbaya. Waxa la doonayaa inuu isqiimeeyo wixii uu soo baranayay halkanay ka soo baxayaan. waxaan ka dhawaaqayaa in maanta imtixaankii gobolka Togdheer uu guud ahaan furan yahay. Gobolkan uu yahay gobolka labaad ee ugu ardayda badan leh ee imtixaanaadka fadhiisanaya dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba. waxaan dhammaantood wada guuleystaan. aad iyo aad u mahadsantii. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.